dabarta wax usuma jiro aan maanta aan idiin sheegnaa waxa weeye waa ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta waxaanu anugu yeelo guddida badbaadada qaranka anugu yeelo ayaanu wax ugu warramaynay istaanka aanu ka qabno arrimahan socdana mowqafkeega labada xusbi in baan u sheeginay alxamdulilah rabbi caalamiin intaas uu fadhiguba ahaa wax kaloo dheeraada ma jirin mowqafkanu ka taagannahay guddidan u dhiibnay babliga u dhiibamayna hadda waxaan ku yidhi mar haddaanu guddi siinay mandatekii guddidaasaan sorsa janis baanu bixinaynaa guddidaasi aanu siinay iyadaanu tirsoonay insha allahu tacaala inay guul ka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keentay insha allah.